qofkii qof beriga kadib xabad ku qabta qora ku qabtana waa la ciyaaraya dhahayana waa soo xiri isku dadil waaye maxkamadiyaha joogtaana u yeer waa la saaraa qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydiin dhiibay waa dhiirogelin iyo kala amar qaadasho uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug uu la hortaagan yahay cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaanna qaybta galmudug gacantaadu haddaysan aaminahayn hanaqeyaan anaga haddaysan gacantaadu aaminahayn oodan adigu qof aamin ahoo dowlad lagu aamini kara aadan ahayn qaran kala haqayaanin mas-uuliyiinta wax ku dhiibtan haqayaanin ilaalinta sharciga iyo hantida ummadda soomaaliyeed ayaa loo xilsaaray ciidanka xoogga dalka oo ah kuwa inta badan ku sugan gobollada dalka galmudugna ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidankan inaad adiga raacsiisid amar waay taliyahaagu inuu ku amro waayo xabadaada qoraga inaad raacsiisid qofkii aad aragto marka askar badan ayaa horay dilal kala duwan ugu geysatay dad shacab ah iyo askar kale oo ku abtirsanaysay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasi oo loogu geysay magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horrayso dhuusamareeb guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaanle dhexe cabdulaahi abuukar xasan ayaa ciidamada ku amray in qof shacab ah ama askarta ka tirsan ciidanka aysan qore ku qaban karin ciddii lagu qabtana ay maxkamadeyn doonaan kan aad wadatiin qasnadaha ku jiro hubka ku jiro in qoraga la raaciyo mayno amaraa lagu raaciya xabadda ee askari kasta intiiska sii jeesto qorigiisa marka abgaraysanayo ma raacsanayo jabhad maahina dowladanahay dowladnimadu waxaa waaye marka waa amar xabadda qoraga inaad adiga raacsiisid amar waay taliyahaagu inuu ku amro waayo xabadaada qoraga inaad raacsiisid qofkii aad aragto marka in xabadu ugu jirto oodan amrin waa soo xire maxkamaddana waa noo yeeri wax kuna saarayna wax kale iska dhaaf qoraga in xabadda la raacsiisto haddaadan adigu lahayn dadka waardiyaha iyo shaqada la maahane dadka kale inaad raacsiiso mas-uuliyad waay mas-uuliyad u baahan tahay qofkii qof beriga kadib oo xabad ku qabta qora ku qabtana waa la ciyaaraya dhahayana waa soo xire isku dadil waaye maxkamadiyaha joogtaana u yeer waa la saaraa qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydiin dhiibay waa cadowga in lagu qabto cadowga in lagu jeediyo bas waay cid kale oo lagu jeedi karaahi ma jirto waa mas-uuliyadda waa waajibaadka ciidanku ay leeyihiin taas waay hubku waa dab looguma talagelin caruur iyo dadka maatada looguma talagelin dhexdooda in lagu hayo looguma talagelin gacan aamin ahaa loogu talagalay dowladaa iskale gacan aaminahay gelisa gacantaas aaminka maxaa waay gacantaada waay gacantaadu haddaysan aaminahayn hanaqayaan anaga haddaysan gacantaadu aaminahayn oodan adigu qof aamin ahoo dowlad lagu aamini kara aadan ahayn qaran kala haqayaanin mas-uuliyiinta wax ku dhiibtan haqayaanin dhinaca kale guddoomiyaha ayaa ciidamada uga digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in sharciga ay marin doonaan ciddii ka hortimaada amarada ay bixinayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa soo hela wax la yidhaha daroogo askarigu inuu taabuu isticmaalo ama uu khamre inta la keena mahaas intuu ku taga la yidhaahdo kaale haddaad cabtaad fiicnaahe la yidhaahda u isticmaalo ama uu xashiish abo waa dembiga ugu weyn hadda waxaan ka sheekeynayna inaad qaran tahay qorana laguu dhiibatasood gacan aamina tahay khamre haddii la cabo maxaa ka ratimaaya ogaalkaaga inuu tago soo ma ama inaad sisi naqad hubka aad hayso inaad qof dishaa suuragala shaqadii qarankoo laguu idmana waa ka tegay maandooriye maskaxdaada si kale u wada naqay moo waajibka waxa ka ratima aday aabba iyo hooya ku leeyihiin asgari qaranaad tahay darooga in la isticmaalaa xaaraan waay khamri iyo xashiish iyo balaayo in la cunaana xaaraan waay hadday ciidanka tahana kuma sii jirto ciddii hubka waday oo dabka siday oo dadka korkoodu dadka kortaagneed in miirkeedu u tago ama hal mar ay nibirsato mamnuuc waay anigae taliyaha weysmurana wax la yidhaha jaro ayaanaan wax la yidhaha ma jiraan anigae taliyahayga weysmurana wax la yidhaha ma jiraan taliyuhu taliyahaaga waayo dowladuna ku yahay awaamirta uu ku siiyaa qaadanaysaa saasaad u fulihaysaa awaamirta wixii amar diiddo keenana sidoo kale saasoo kale waa annagana waxaa nooga yaal sharci oo aan ku qaadayna haddii ilaahay raalli ka noqdo garabkiina allah galo saasna shaqadu ha naqato qof kastana ha u digtoonaado cumar guxurbaahinta city